dewa ha qabyaaladina runta sheegoodii hoosta maamay ku falaay qofun guusha si quruxay qofun guusha si salaamu alaykum raxmatullahi barakaatuhu dhamaan halka meel daawo samaysay shaacho alkan iyo kasoo gudbinayna wax isla halkaas in asxaabta qaliga waxaan aad iyo aad ku cusannaa in haddu fukan jilaysan yahay oo fukan ku xid fadlan video ga like saara aad badan ma sentii dhamaanti oo barnaamijkeena ama challenge-keena challenge kamida marka challenge-ka noqon doonaa pass 2 noqonaya in oo caagada aad aragtaan duu caadeeb oo moolis caadeeb iyo ilaahay waxa caadeeb laakiin waa sirra weliba xarafkad ka bilowdo ciyaartu waxay maam saas socodaysaa oo sax marka maxay ciyaartu waxay ku socodaysaa ciyaartu waxay ku socodaysaa tusaale ahaan adigu imi soo maamulo ma jiraa ama haddii aad caagad ma soo tilmaa caagad ma tir wayna wax ka kaca sheega ana calabo kama nuruniyo si degdeg ah degdeg ha haddii magacay kale ku qorno aanu dhigan lisee een haddii magac kale ku koobno waxa dib noqon sidii qofkii horo keen waayo magacaas moobtay haddii leeyso haddii leeyso halo waxaan keela koone hada koone koone blabaya hadaba la bilaabay soo ma soo jeesaa doon waxaan noo asxaabta qaliga ay laawinaan aan live ku jirno waxaan ku jirnaa instagram tiktok instagram kale tiktok kale instagram kale oo afar ay foran kale dhicin een karadood lay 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 een adoon noob loo haykalo oo labada yaalay imi ka daragtay das dom wali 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 kalo basta oo naxay walaalada waxaan nanta saaxiibada oo ka qadaya anuu walaal kalo tiga kale adoo bilo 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 waxa waxa doonto basta gris ba ergo tabara aa qasis ma waayule way deemti aa Sancho Sahib Sadiq Simsim Saadi Siman Sagar Sao Saad Hello sir ka wele ba zeena Bro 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 dale ha Jose Rush Rui dhamays may dhamays daa wax sheegay ahdi ay amal ku ashiilo dhaqna sawli wa saacad dhaqso saacad ugu yeeshade maxamed muuse muuri mustafa marwan mburwe qasis qasis karaas laa ina tirada wax saa ku saa ku saa 2 3
asaabta qaliga barnaamijka nidaas ku soo gabagabeyna challenge-ka waxaan ku xusnaa dad barnaamijka ka shaqeeya lagu tirada loo soo celiyo ramadaan kariim baan leenahay dhameystiran video ga like saara waxaan iska raacnaa waxa soo reebanay cidii badiseena comment ku soo qoray comment laabadiin comment ku soo qoray ee video la si loogu magacaabo kooxda prim ee lagu ku guuleysay inta u baahan tii hadda lacay ee aan ku shaqeeyay crisis ee kala han wuxu la dhacay reer bisil buu la dhacay aan ma aad ku la dhacay ماي دي كسس الكلاس كده نوبل ما فرشو انا مش كده انا توبه مارتي اطلعت كده مكتي اطلعت كده عام بوحي كيهن دفاع كويت وكان نلعب عيار ياو الدفاع بتاع عشان في الدفاع كوري انا لو وير بدا مغعينا قريبه من كاستني من قرصه الله تشينغا وديا كيدي لو لو كده لو لو كده من قرصه سي انا اللي تو سي انا سي انا asxaabta qaliga barnaamijka inta aan soo gabagabeynna waxaan halkan ka marnay in aad isla idinku halkan naga daawanaysaan eegada koona ka duuban halkaas meel uu daawan doono moqti waxaan idin tusaynaa in ka barnaamijka inta soo xirnaa laakiin naga fiirso ummada aan ku keenay badii yaa badii ku sheega ifka noola ku walaal noo badale qabiyaladiina fiil madrid waka fiil madrid baa balsa ayaa badii oo ciyaala barsi aaway yaa badii sheega skex kan ka duwan taa weeyle maxaa quraash ay kala soo yeegi tiif wala life ka sasa lo galay moqti okay daa tiya bidii markaa imka life ka sasa galina sax tiya bidii imka haday qabiya maxaa da bidiyata la jiraa maxaa waa kuwata wata walaa barcelona baa qabiya la isadu saddexina ma way watee hey ee waa qabyaaladina runta sheegood iyo hosta ma ma qofun guusha shii quruxay qofun guusha si adiga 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 ha de aniga adiga de de waa aniga aniga ana la helay de adiga aya aniga aya sanch adiga lo xirkaaga na ayo magac sheeg الله محمد هذا انا دي شي داوي هل ويهل مانتي نت ويهل مانتي سوريا ايوه شكرا وباسطه انت سمر ربي فارتس كسيغي يا مش عارف سيما ليستي يا ساسلا سبحان الله يا عادل انه دكتوريه كم وقت هاي نور صدت كان امه طلقات في نقطه وانا فلت والله بالله ما كنت انت تسوي سوده ليش ابوك طلقات كنت طلقات من خوده وانا عصبته برنامج سمي قبل عيني والله انا عصبته من سادي لذا افكنا والله بالله نورك احسن هو افكن ولا كسغن مفلي بام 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 كل سيمن دي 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 هلو دي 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 يا الله يا كنت يا حافه كولا كولا صدح اي مبلاويا كولا صدح يا سوغان ما في فيديو كان ميدل بلاوي اي بلو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سوبر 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 ما ريمي بس خير حالو ما قلت حدا ها يسو تعب تو صوت رجع ما ماشي تعبت بريس بتوبس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واني ما قسيس ليسو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ومقعي واه هيك المحل موزين كل صهيم ويحل الاحوال فرح والعبد رمى لا تسوي شيء قام اي وبيا والله عليك انا سهي وكان ما قري كان ما قري انت وكيف لي السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته كيرت صح الله يلا يلا بغفوي وي هلا ها والله وي عمره والله